بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد. waxaa noo suurta gashay anagoo xarunta cilmi baarista geeska Afrika inaan qabanno madal siyaasadeed la isku dhaafsanayo aragtida shaqooyinkii dhibtii ka dhacday gaalkacyo iyo xalka loo gaari karo. meesha uu dhibtu ka dhacday waa gobolka Mudug caasimadiisa gaalkacyo. gobolka Mudug wuxuu ka kooban yahay 5 degmo. waxaa qaybisa magaalada gaalkacyo oo xarunta gobolka ah. degmooyinku waa Galdogob iyo Jariiban oo dhinaca waqooyi ah, Hobyo iyo Xarar Dheere oo dhinaca koonfureed ah. baaxadda dhulka uu gobolkaas leeyahay gobolka Mudug waa 72,933 kilomitir square ah. tirada dadka dega oo gobolkaas degan populationka oo la sameeyay 2007 oo saan ka soo xiganayo Wikipedia waa 763,476 qof. waxaa wada dega qabaa'ilada Soomaalida oo dhan. sidaad la socotaan madaxweynaha Puntland Cabdiweli muddo hadda 3 bilood ku dhow ayuu joogay meesha la yiraahdo gobolka Mudug magaalada Gaalkacyo. madaxweynaha iyo xubnaha golayaashu u tageen sidii loo horumarin lahaa gobolka ayay u tageen. iska horimaad yani hortaag la soo taagay horumarkii socday si kastaba ku timaado. sababta horta yani mushkiladda dhalisay taasay ahayd. Puntland mar kastaba waxa loo dhisay waad ogtihiin oo dastuurkeeda sida ku qoran inay Soomaali weyn asaas u noqoto sidii ilaahay wuxuu waafajiyay goobjoog baan ka ahaa ma qasab la socotaaneen heshiiskaas. ilaahay wuxuu waafajiyay bacda juhdi nabadii ku daatay bay ahayd. labada marxuum maanta maqan ayaa nina saddex aaga odayalka ahaa. aniga waxaan qabaa gaalkacyan ka hadlaynaa mawduuc yahay in loo sameeyo lujna oo gudi khaasa oo shuunta oo daacada oo ka baxsan atmaac daakhiliya iyo khaarijiya ka madax banaan oo baxsi markasi loo xisaaro markaska ruuxiisa iyo maraakiista iska kaashadaan oo aan casabiya ku dhisayn oo aan qabaliye ku dhisayn oo damac siyaasadeed ku dhisayn oo link khaariji aan asalka ku hayn rag noocaasa in loo saaro. tala bixintu waxa weeye gaalkacyo haddii xal la rabo in laga gaadho barnaamijka siyaasiga waa in laga daayaa. waa in xalka loo daayaa dadka deegaanka ah oo reer gaalkacyoodka ah, ama ha noqdeen kuwa dhaqan ku salaysan ama ha noqdeen kuwa ganacsi ku salaysan. dadka gaalkacyo ay ka dumayso oo magaaladan wada degan horeba waa wada noolaan jireen, haddii la daayana dib waa wada noolaanayaan. anu marka waxaan isleeyahay dabcan halku waa soo wada gaari doonaa, laakiin haddaan sii horumarsado nabadda waxaan isleeyahay reer gaalkacyood ama Soomaaliba wax u tahay muxuu ahaay wadada kaliya ku badbaadi karaan. saa daraadeed marka in nabadda la wada qaato waa muhiim. nabadda ka shaqaynteedana markii laga yimaado in dadku ay soo noqdaan oo barakacyaasha la soo celiyo, waxaan isleeyahay halkan door weyn ayaa dawladda ay leedahay aanu kaga hadlaynaa oo ah